بسم الله الرحمن الرحيم قدونك اللوضع أقل يا بارلمانك مدنياش يا مروينك اللوضع أقل مشرحين تا مرتي الشرف تا إذا مدى أمنك صحافة يا دمان شعبك الصومالية ملك ستاي جوغان دمانتين وحان نقول سلام يا سلام تا إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يالي يا مروين ومنها شرفت له بارلمانك فدرالك الصوماليات وحانو غورين مهد بلاران وسو جيدين يا دمان انتي كسو هول قشي هرقلين تدور الشادة مانتا ان جوغنو وجيدي ودن بي سيقارة وحان وغو مهد علين يا مداشا ودتشي قرنك وديدا دور الشادة هير فدرال يا هير دولة قبلات guddiyadii kasoo shaqeeyay doorashada gudoonka labada aqal guddiga isku dhafka ah ee kasoo shaqeeyay madashaan quruxda badan ee maanta aan fadhino ee lagu dooran doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan halkan uga mahadcelinayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble mudanayaal iyo marwooyin aragti siyaasadeedkaygu waa inaan dhisno Soomaaliya oo nabad ah dimuqraadi ah oo heshiis ku wada nool oo leh dowlad ku dhaqanta dastuurka ixtiraamta nidaamka federaalka ee la isku raacay iyo in dadkeenu laga saaro faqriga si ay sharaf ugu noolaadaan aragti kaliya ma aha waa xuquuq ka raagta ummadda Soomaaliyeed kamira dhalinteeduna waa waajibina wada saaran dhammaanteen 15 May waxaa gacantiina ku jira masiirka ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano ka badan dhibana ahayd waxay u baahan yihiin oo aan idinka codsanayaa in aad igu taageertaan sidii aynu u gaarsiin lahayn amni buuxa adeeg bulsho iyo dowlad aamin ah waana aragtideeda siyaasadeed maanta waxaynu joognaa xilligii aynu dadkeenna u kala doori lahayn inay ku sii jiraan mugdigan iyo inaad igu garab siisaan sidaynu wada jir u dhisi lahayn Soomaaliya oo siyaasad ahaan dhaqaale ahaan xasiloon barwaaqo ah oo heshiis ku ah kuna xiran caalamka intiisa kale amnigu waa udub dhexaadka aragtideeda siyaasadeed sababtoo ah dowladnimo waxaa lagu qiimeeyaa awoodda ay dowlad u leedahay inay sugto amniga xuduudaheeda iyo badqabka muwaadiniinteeda haddaan amni jirin dowladnimo iyo nolol ma jirto waxaa la joogaa xilligii aynu hanan lahayn amniga dalkeenna weligeenna kuma tiirsanaan karno deeqaha iyo taakulada beesha caalamka maanta qaybo badan oo dalkeenna ka mid ah waxaa ka taliya kooxaha argagixisada magaalooyinkeenni waxay ku joogaan kalsooni iyagoo si arxan darro ah oo aan kala sooc lahayn u laaynaya dalkeenni dadkeenni Soomaaliyeed waxay cunaqabateeyeen iyo baad ku hayaan kobaca dhaqaalaha dalkeenna waxaa la joogaa xilligii ay shacabkeennu ka saari lahayn dhibaatada amni xumo oo aynu u dhisi lahayn ciidan tayo leh oo isku filan ka madax bannaan siyaasadda oo nabad waarta ka dhaliya dalkeenna waa waxa ugu yar ee dadkeenna muddada dheer dhibaatada ku jiray aan u qaban karno taasoo ah mas-uuliyad ina wada saaran maamulkaygu wuxuu siinayaa mudnaanta koowaad amniga qaranka iyadoo lagu sameynayo duba habeyn qaabka uu dhisan yahay amniga qaranka lana abuurayo istaraatiijiyad cusub oo amni qaran ah iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada in la dardar geliyo la dagaalanka lagana xoreeyo al-shabaab dhulka ay haystaan lana gaarsiiyo adeegyada bulshada sidii hay-adda NISA loo dhisi lahaa si waafaqsan sharciga una gudato waajibaadkeeda amni qaran gudaha iyo dibadda waxaa dib u habeyn lagu sameyn doonaa dhammaan ciidamada qalabka sida si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka ciidanka si ay u gutaan waajibaadkooda ku aadan amniga qaranka isla markaasna si buuxda ugu la wareegaan ciidamada walaalaheena ee ADMIS waqti ku habboon in la sameeyo siyaasad fadhida oo buuxda kuna qotonta la dagaalanka argagixisada taasoo ay qayb ka noqonayaan dowlad iyo bulsho isla markaasna
meesha looga saaraya sarwadayaasha al-shabaab. Waxaa laga qaban karaa argagixisada haddii lala yimaado qorshe siyaasadeed sax ah, hoggaamin ciidamadeed oo tayo leh, siyaasadda cad laga yahay. Waa macquul, waayo Puntland ayaan ka qabtay hawshan hal sano gudaheed. Waxay xukuumaddaydu ku samaysay dibahabeyn ciidan amniga Puntland si loo sameeyo ciidan tayo leh oo la dagaalama argagixisada iyo amni darrada. Dad badan ayaa aaminsanaa in argagixisada magaalooyinka aan laga sifeyn karin waa se suuragal. Waxaa caddayn u ah magaalada Gaalkacyo, waxaa magaaladaas hoy u ahaan jirtay argagixisada Al-Shabaab. Waxaa masiibada ka dulqaaday magaalada ciidamada amniga Puntland iyagoo kaashanaya maamulka iyo ciidanka Galmudug, taasoo sababtay in magaalada Gaalkacyo amni buuxda ku nooshahay labada dhinac. Dib u heshiisiinta amni buuxa lama heli karo ilaa la helo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah. Siyaasaddeennu waa mid ku salaysan tartan u dhexeeya guul iyo guuldarro. Siyaasaddeennu waa mid ku jirta giraan loola. Siyaasaddeennu waa mid ku jirto giraan, loomana baahan yahay in aynu ka korno. Waa inaynu samayno siyaasad xeer leh, loo dhan yahay, una dhexaynin guul iyo guuldarro, iyadoo loo eegayn dan shaqsi ah, dan kooxeed, ee laga eegayo danta guud. Waxaana u taaganahay sidaynu uga guuri lahayn siyaasaddii hore ee faquuq ahayd, una guurno siyaasad ku salaysan midnimo, isla xisaabtan iyo ammaano. Maamulkaygu wuxuu mudnaanta gaara siinayaa dib u heshiisiinta. Waxaan ballan qaadayaa sidaynu uga guuri lahayn dhaqan siyaasadeedka shaqsiyeysan ee awoodda dowladda loo isticmaalo argoosiga siyaasadeed. Waxaan ballan qaadayaa in aan dib u bilowno si daacad ah wadahadallada dowladda Soomaaliya federaalka ah iyo Soomaaliland shuruud la'aan. Waxaan ka shaqaynaynaa in ay helaan dumarka golayaasha dowladda matalaad dhab ah. Waxaan ballan qaadayaa in aan maamuuska ay mudan tahay siiyo lahjadda mayga sida ku xusan dastuurka. Si walba oo amnigeenna u sugno, siyaasaddeenna ugu heshiinno, haddaynan dalkeenna u helin dhaqaale ku filan, ma heli karno Soomaaliya amni ah oo xasiloon, waayo fakhriga amni xumo waa isla socdaan. Sidaan si ka fiican ayaa Soomaaliya loo dhigi karaa xaaladeeda dhaqaale. Si ay u helno dhaqaale casriyeysan iyo shaqaale xirfad leh, waxaan ballan qaadayaa qorshe siyaasadeed dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalka siduu u noqon lahaa mid isku xiran oo kor u qaada dhaqaalaha dalka guud ahaan. Waxaan ballan qaadayaa in la sameeyo istaraatiijiyad dhaqaale oo kobcinaysa warshadaha dalka, iyadoo isla lagu haynayo shaqo abuurka iyo soo saaridda shaqaale xirfad leh. Waxaan ballan qaadayaa in fursad maalgashi la siiyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagoo kaashanaya kuwa dowliga ah, si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka garoomada, dekedaha korontada iyo biyaha oo kor u qaadi kara dakhliga dowladda soo gala. Waxaan ballan qaadayaa in la helo lacag shilin Soomaaliya oo leh qiimo sugan oo ay ka shaqeyso dalka oo dhan, si isla markaas loo ilaaliyo siyaasadda lacagta dalka. Sarreynta sharcigu dhaqaale wanaagsan waxaa saldhig u ah sharciga. Waxaa qarankeenna dumiyey cadaalad darro. Waxaa maanta dowladnimadeennu u dhutinaysaa cadaalad la'aan. Suurtagal ma aha in aynu helno amni buuxa, siyaasad xasiloon, horumar dhaqaale inta ay jirto sharci darro iyo cadaalad la'aan. In ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u doontaan argagixisada Al-Shabaab cadaalad inama qabato, dowladnimadeenna ma qabato, baarlamaanka Soomaaliyeed ma qabato, ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto. Waxaa waajib inagu ah in nidaamka cadaaladeed ee aan wax ka qabanno si ay dadkeennu u helaan adeeg cadaaladeed oo ay dadka Soomaaliyeed ku kalsoonaan karaan. Cadaalad darro ayaa qarankeennu u burburay, taasoo ilaa maanta sii socota, siina hurinaysa colaadaha. Maamulkaygu wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa majaalka cadaaladda, waxaana ku samayn doonaa dib u habeyn. Dowlad aan lahayn maamul wanaagsan ma bixin karto adeeg cadaaladeed oo la isku halayn karo. Muwaadiniinteennu waxay u baahan yihiin dowlad ammaan ah oo ay la xisaabtamaan. Doorashooyinku waxay ka turjumayaan rabitaanka shacabka.
ilaa iyo 1969kii wixii ka dambeeyay nidaamka siyaasadeed ee dalkeenu wuxuu ahaa mid awoodda ka qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii aynu awoodda u celin lahayn shacabkeenna si ay u helaan matalaad dhab ah. Dalkeenna doorasho waa la gaarsiin karaa haddii lala yimaado qorsho miro dhal ah. Markii la ii doortay madaxweynaha Puntland, waxaan ballan qaaday inaan ka qabto Puntland doorasho qof iyo cod ah, waana ballantaas waa oofiyey. Waxaa indhahayga ku arkay sida dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan inay doortaan madaxdooda. Waxaa laga yaabaa in aad maqasheen gabar Soomaaliyeed iyadoo xaamilo ah gashay saf dheer si ay markii ugu horreysay u dhiibato codkeeda iyadoo qorrax taagan oo saf ku jirta ayaa fooli qabatay. Ciidamada amniga ayaa intay qaadeen cusbitaal geeyey halkaasoo ay ku umushay. Markay umushay ayay dib ugu soo laabatay goobtii codbixinta iyadoo si ay u dhiibato codkeeda. Xilli baana sharafta leh waxaa ammaano ku ah ilmaha xaaladda ku dhashay iyo dhammaan carruurteenna in aan u dhisno dal dimuqraadiya oo dhammaantood taladiisa ay wax ku leeyihiin. Waxaa kaloo muhiim ah in la tixgeliyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay. Muhiimaddu waa si loo helo awood qaybsi dhab ah iyo dal la wadaago. Anigu waxaan ahay musharaxa keliya ee ballan qaaday qabtayna doorasho hal qof iyo hal cod ah. Maantana waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan dalka gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah haddii Alla idmo. Waxaan ballan qaadayaa inaan tixgeliyo nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan in ay ku wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ku ah si wada jir ah iyo tixgelin ah oo sharci ku salaysan. Waxaan ka taageerayaa dowlad goboleedyada siday u qaban lahaayeen doorasho heer degmo ah iyo heer dowlad goboleed ah. Si walba aynu amnigeenna u sugno, nidaamkeenna cadaaladda u hagaajino, dhaqaalaheenna u kordhino, dalkeenna dimuqraadiyeenno, haddaynan dhisin maamul wanaagsan, karti iyo hufnaan ku shaqeeya, ma dhammaystirmayso dowladnimadeenno, carruurteennana ma siin karno mustaqbal wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed ma xumo, waxaa helay maamul xumo oo ay sabab u tahay hoggaan xumo. Waxaa hoos u dhacay kalsoonidii ay beesha caalamka ku qabtay dowladda Soomaaliyeed. Taas waxaa ka daran oo khatar ah inay lunto kalsoonidii ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay dowladnimadeeda. Si loo soo celiyo sarreynta sharciga, sharafta iyo badbaadada qaranka, waa in si degdeg ah loo dhisaa kalsoonida ka dhexaysa dowladda iyo shacbigeeda. In la hagaajiyo xiriirka caalamiga ah, lana helo siyaasad dhexdhexaad ah kuna dhisan isxaq dhowr iyo iskaashi dhammaan dowladaha adduunka. Sidoo kale waxay dowladdu ballan qaadaysaa inay ilaaliso shuruucda caalamiga ah iyo axdiyada u dhigan qaramada midoobay. Nasiib darro, mar kasta oo sharciga dalkeenna ugu sarreeya dastuurku wuxuu ahaa mid la jebiyo ama ay ku gabood falaan kuwii ahayd inay ilaaliyaan. Sanadkan waxaa la joogaa 10 guuradii ka soo wareegtay dastuurka. Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka. Waxaan wax ka qaban doonaa waxbarashada ubadkeenna oo inta badan u ala. Waxaan aad u dul istaagi doonaa arrimaha caafimaadka. Waxaan wax ka bedeli doonaa arrimaha cimilada oo dhibaato badan ku haya bulshadeenna oo aafeeyey abaaro iyo arrimo soo noqnoqday. Isbeddelka cimilada oo keenay barakac dalka gudihiisa, faqri baahsan iyo dagaallo ku salaysan yaraanta biyaha iyo baadka. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mudan ayaa limar weyn dhammaan xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa markaan codkiina isiisaan, haddii Alla idmo, inaan mas-uuliyaddaas aad igu aaminteen aan u guto si daacad ah, daacadnimo leh oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka. Sidoo kale markii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka bedelo duruufaha nololeed ee mudanayaasha labada aqal, taasoo aan ogahay in dhib weyn ka haystay mudanayaashii golayaashii idinka horreeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyn xildhibaanada iyo senatorrada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh ugu dheehantahay idinka codsanayaa inaa isiisaan codkiina, iguna aamintaan masiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iguna xisaabtataan mas-uuliyadda sida ku cad dastuurka. Waad mahadsantihiin. Waa dhammaan.